قدوميها أورك صحفية سومالي لان سولتا مدير محمود عبدي جامع حوتو والله اللي تلفيشة كاستار أياسي كل الأوغة جوابي هذا لك سويري وزير كورفافتا عثمان عبد الله سحرديد عداني إن هنتي واحد مودة إن وزير كورفافتو إن آنو كواعي قشنين أما آنو وربكهين أما آنو runtii isla hayba masuuliyad baa idan ka saaran dunuubta iyo dhibaatooyinka in ay iyagu sameeyaan ee ah in ay wixii lagu heshiiyay runtii ay ka baxayaan runtii waxaan ognahay ilaa maanta ilaa maanta arrimaha beelaha mar walba la leeyahay warbaahinta aan laga siideen in aan warbaahintu diyaar u ahayn runtii warbaahintu runtii dhulka dhigto intooda badan waxyaabaha xajiinta leh laakiin waxaad moodaa mar walba oo lagu wada hadlo haddii noqoto dee dowladda iyo haddii noqoto warbaahinta in arrimahaasi dhulka la dhigo in ay ka murgacato runtii oo arrintaasi ka baxdo dhinaca xukuumadda waxaan ognahay markastoo ishuu yimaado in xukuumaddu ay beela abaabusho in xukuumaddu ay dad aan ehel ahayn tahda difaac arrintaasi waxaan arkaa arrinta nasiib darrada ee keenaysa mar walba wasiirku inuu ka dullacoon marka ay dhacdo timaaday ay arrimuhu faraa ka baxo wasiir ururka soolja iyo saxaafadda soomaalilandba heega waxay u tahay inay ilaaliso qaranimada annagaana ka xun qof kasta oo suxufiya oo runtii dhibaato dalkan wax yeelaysa ku kaca runtii waa ayaan daran markaa in mar walba eedda saxaafadda la saaro iyadoo eedda ay leeyihiin mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan qaarkood gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta waad arkayseen daraad in uu warbaahin caalami ah oo si sharciya dalka ku yimid uu ugu hanjabayay saxaafadda soomaalilan iyo hay-adihii dowladda runtii ee uu isagu ka tirsanaa in aanay keenin suxufiyiin maanta soomaalilan cid uga baahi badan inta aan ogahay ma jirto in saxaafadda caalamku runtii u timaado waxaan ognahay 18 mee oo kale kharashka iyo lacagta inagaga baxday maxamuud cabdi jaamac uuto waxa uu sheegay in ururka suxufiyiinta soomaalilan iyo wasiirka warfaafinta aanay muddooyinkii u dambeeyey jirin wax wada shaqayna oo ka dhaxaysay waa wasiirkii shanaad ama wasiirkii lixaad ee xukuumadda kulmi intii talada haysa yimaada runtii waa wasaaradaha ugu wasiira bedel badan waxaad moodaysaa ama mararka qaarkood ee baxda saxaafadda runtii ay ku dooda inay tahay wasaaradaha ugu ayaan ka daran ee aan la keenin dadkii runtii aan ku habboonaa in arrintaasi runtii wasiirku sabab uu ku joojiyey ama uu ku qoonsaday garan mayno wadashaqayntii ilaa hadda maadaama wadashaqayn bala lahayn sabab uu warbaahinta u canaantaan ma jirto guddoomiye xuuto waxa uu wasiir cadaani dib u xasuusiyey wasiirkii ka horreeyey iyo weliba sidii warbaahinta somalilan wadashaqayntiisa ay u mahadiyeen cabdilaahi maxamed daahir runtii wuxuu ahaa dee wasiir suxufiya waayo badan iyo wakhti badanna ku soo qaatay saxaafadda runtii wax badan buu xogogaal u ahaa duruufaha iyo baahiyaha saxaafadda runtii haysta iyo runtii saxaafaddu waxa ay geedaba marka runtii cukuse meelo badan buu saxaafadda wax uga taray meelo badan buu saxaafadda wax uga qabtay wuxuu ahaa qofka ugu horreeya markasta oo suxufiyiinta caqabad ku timaado ama runtii ay baahi xagga ah in ay wara helaan ama shaqadooda ay gutaan runtii ay ku timaado ama markasta oo tacadi ka dhana saxaafadda ay ku timaado cidda ugu horreysay aanu la xidhiiri jirna runtii ee howlaha furdaamin jira runtii maxamuud cabdi jaamac xuuto guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ugu dambayntii waxa uu fariin muhiima u diray warbaahinta markaa saxaafadda waxaan ugu baaqi lahaa in mararka ay jiraan dhacdooyinka runtii dee soomaalilan sumcaddeeda runtii wax u dhimi karaya in ay runtii ka fogaadaan oo ay dib uga istaagaan oo ay xaqiiqooyinka raadiyaan runtii islamarkaana anshaxa saxaafadda runtii ay dabaqaan oo marka dilal ay dhacaan oo kale muuqaalada dadka dee runtii saamaynta ku yeelan ee dadka runtii sidii xalay oo kale dhacday runtii inaanay soo deynin batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa